Watching. Mày lấy phòng chưa? Sorry, đưa mặt tin Adi Adman Islamia. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد لمانتين آذي أدباني ذو السلام يا عطكي ومغلسا عبد القادر بوسكا صاحب آذي أدبانكو السلام السلام سلام كلي لاب سولو عبد القادر لمانتين أدباني ذو سلوين يا وحان إذكو السلام يا السلام تاي السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمتي واي مغلسة من برانيا سو هذا مغلسة نمبر 1 كصغره عودكو هدو فسيح يهي واضح يهي هذا اي مغلسان يس جود سيفي عم مغلسان ما شاء الله ما توحن نلقو سوكر لي وان يرسو بنا اهرفو بدو من نكاد لنا ارنتي حريق عردون نكاد لنا ايوه غرصورك اوكال حضلي مركا وارن ادمه ما او نلقو سوكر لي الى شالي لما أنتي الحمد لله سولو هذا سولو هذا قعم فرن قلب فرن نية فرن كسولو هذا عودون هاوس وانقرتي اوكي ما توح نلقى هذينا عبد الملك موسى عودون ودوكتين إن لبسنا لقو حكومي كرسور كي حكومة عبد الملك مسعود دو حنا شقي غضبه وكحصي أي كحصن تهال كانوا وحاكم ده إنه حمر تجي إنه فرماشو تاجري إنه قرندوم سيهاي صدق هذا غضب بينا شقي لكن وحصوك لي حير إلى عليها جود جمهورية الصومالي الآن هذا تاخر أفسن ayuu inoo sheegay marka dhammaan waan wada sii doonaa labada fiidiyooba waad daawan doontaan waa ila daawan doontaan waad arki doontaan marka ugu horreysa waxaan ku horeynaynaa markii ugu horreysay ee cabdimaalik la xukumay iyo qodobadii lagu xukumay ee daawasho wanaagsan dhawaaqay xukunkan ayaa waxa adeeladiisii ka mid ahaa maxkamaddu saddex fadhi bay kiiska dhegaysatay saddex fadhi oo kala dambeeyey ayay dhegaysatay maxkamadda gobolka murugo jeex oo la dhegaysanayay min 8da subaxnimo ilaa 5da galabnimo si dacwadaas maadaama dadweynuhu ay lahaayeen in badan buu xidhnaa si dacwadaan usoo gabagabayno waqti dheer baanu siinay alxamdulilah maantaan ku dhawaaqnay maxkamad ahaan maxkamadda gobolka murugo jeex hargeysa waxay ku xukuntay cabdimaalik muuse culdoon lama sano xarig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa cadeymii maxkamadda la hor keenay islamarkaana aanu ku qanacnay waxaan ku xukunay lama sano xarig ciqaabeeda saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd lama ka mid ahaa inuu tega xamar uu islamarkaana taageeray farmaajo iyo qodobo kale oo farabadanba ayuu ku eedaysnaa markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xashadeedii ku xusan yihin laba qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 388 qodobka 212 waa lagu waayey lama sano xarig ciqaabeeda lagu xukumay wad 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 maqashay bal malaynaya waa waadax way caddahay waxa lagu xukumay cabdimaalik muuse culdoon haddaba mar labaad aynu dhegaysano xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda somalilan mar uu tegay london oo lagu wareystay waxaana wareystay TV-ga yunu TV-ga Home Cable TV wuxuu ku hadlayo bal ila dhageysay isagana wuxuu inoo sheegay wax taa ka duwan
in wadoogto imika adduunyadu colaadaha ka jira nabaddii baa la dhisayaa. Wadamada jaarka wuxuu doono difrenskooda ha noqdo, waa inay si fiican wada noolaadaan. Somaad fahmi jir abaabulo badan oo inuu galay inuu dadka ku kicinayo wadamo jaarka ku kicinayo. Marka Muqdisho tagay wadamada jaarka waa fahmi kartaa mal malanaya. Wadamada jaarka waad ogtihiin cabdimalik muuse cabdoon, horta wadamada jaarka ee Somaliland, wadamada Somaliland la jaarka waxaa ka mid ah Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka waad ogtihiin saad ogtiba cabdimalik, Jabuuti iyo Soomaaliya marna waxba kama sheego, wuu ixtiraamaa, waa walaalaheen, waa wadamo Soomaaliyeed. Laakiin inta badan wuxuu iftiimiyaa dowladda Ethiopia iyo dhibaatada ku haysa Soomaalida. Balila dhigaysa haddana mar labaad. ama cid buu jeclaaday ama meel buu booqday, eeddii la hor keenay maxkamada ma ahayn, waxay eed ah dowladda video la soo bandhigay isagoo hadlaya, isagoo abaabul gelaya, isagoo qodobo qaranimada kasoo jeedaa. Dabeed annagu haddaan maxkamada maxaan samaynay, booliiskii iyo xeeraanta waxaan ku nidhi cadeeya, isagana waxaan ku nidhi looyaraa leedahay si difaac dhow looyar ba difaac baal. Intaasoo fadhi baa dacwadiisa la qabtay, maxkamaddu way furnay, intaasoo observer baa daawanayay. Cadaymii lasoo bandhigay anu halka baan joogay, gudoomiyaha weliba maxkamadda gobolka Hargeysa, maadaama dacwad xasaasi ahay, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa dacwada laftigiisu kasoro ka ah. Dhinac kasta wuu ka eegay, cadaymii baa la dhegaystay, waa la eegay, waa lagu xiray. Markaa laguma helin sidan imika ama loo dhigay ama u muuqato, waxa lagu helay ma aha Muqdishuu booqday maa ama Muqdisho tagay baa waxay nagu eedeynayaan. Laakiin dambigii state kasoo jeeday ee qaranimada Soomaaliland kasoo jeeday ee dadka uu kicinayay ee uu lahaa qaranimada diida ee uu lahaa ma garanaysaa kaa ee wadamada jaarka dadka ku abaabulaya uu lahaa maxay eeday ayaa lagu xiray. Maxaa imika u furan maxkamadiisu may dhammaanin, rafcaan baa u furan. Haddii aanu ku qanacsanayn maxkamadda heerka labaad ee gobolka Hargeysa ayay rafcaan u qaadanay, ay hobinay looyaradiisuna u qaadeen. Waa ila maqashay maan umalanaya dhammaantiin, waana waad ogtihiin, waxaad ka heli kartaan YouTube-ka kawada heli kartaan, Facebook-aad ka heli kartaan, bogaygan soo geliya ood kawada heli kartaan dhammaantiin. Wareysigii oo dhammaystiran halkaasaa ka helaysaan. Markaa labada wareysi way iskhilaafsan yihiin. Hadda ka hor baan idiin sheegay in cabdimalik muuse cabdoon lagu xukumi doono arrin lasoo abaabulay. Arrintan waxay ahayd filim lasoo matalay oo darsaneyd oo dhisnayd oo loogu talagalay ninkaa in aakhira loo dhaariyo. Waanay dhacday siday doonayeen bay u dhacday. Marka waxaa idiin sheegayaa garsoorku wax weyn baa ka khaldan run ahaantii. Meesha waxaan ka aragnaa anagu haddaan nahay family cordon, waxaan ku aragnaa cadaalad darro run ahaantii. Aad iyo aad na waa ugu xunnahay. Anagu waxaan nahay muwaadiniin reer Soomaaliland ah. Ma dhici karto in cadaalad darada intaa la eg nalku dabaqo annaka. Runta markay ka hadalo saa ogtihiinba dadkii ugu daraaya qarandumiska ahaa sida Axmed Ismaaciil Samatar iyo Master Buba, labada nin saa ogtihiinba qadiid Soomaaliland way kasoo horjeedeen oo heer xataa waxay ka xashoon jireen inay yidhaahdaan Soomaaliland gobollada waqooyi bay odhan jireen oo qarannada Soomaaliland may jecleen run ahaantii. Waad ogtihiin laamo qoyin baa lagu soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey, waa la sharfay, waa la qiimeeyey si xorriyadii ugu nooleeyay Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu xumay run ahaantii. Cabdimalik muuse cabdoon oo waddanka wuxuu u qabtay aad ogtihiin dhammaantiin ina sida loo galay waad ogtihiin. Marka halkaa waxaan ka arkaa, waxaanu ka dareemaynaa cadaalad darro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Siilaanyo, waxaan ku codsanaynaa inuu cabdimalik muuse cabdoon sii daayo. Mudane madaxweyne, waxyaabo badan aanad ogeyn baa jira. Marka waxaanu kaa dalbanaynaa mudane madaxweyne inaad cabdimalik muuse cabdoon soo deyso, annagoo ku sharfayna, annagoo ku qiimeynayna, annagoo maxay ahaydeen ku ixtiraamayna. Run ahaantii cabdimalik muuse cabdoon dadkan xiray cabdimalik muuse cabdoon waa dhammaantiin waanu wada ognahay, waanu ognahay, mana raba inaan halka ka sheego dadkan ka dambeeyey waxan iyo dadka
دادك كلو أديجا هلا هانتي وان أجنهاي من دون إن هلا كعبارنا إن هلا كشيء من دون مينو إن محي هذي إن المشاكل الكلاسيك عند دون مينو لكن وحنكو عصينا لا حكومة السومالان إيه مدحوين هذا أحمد محمد سيلايو إن عبد الملك سودايو ما دام أي عدالة درتهاي أو عاد أركتيد إن قرصوركي أو كالهضيو إن أنا أقول حنا عبد الرحمن مصعودون عبد الملك مصعودون حق بنا الله هنا دفاعه وأولاكي لما أنت ساوقتهين ضد كقار وحكليهن والعبد الملك مصعودون محاك هكذا واحد مدع إني والينهن ضدك واحد مدع إني وحكي خلدينهن ضدك واحد مدع إني قاس عبسينهن استجوا ولاكي هذي قدح بدو دقالمية أنا قم حايد يدينا ولاكي ودقالم محايد ديدي ولاكي إن دفاعه محايد ديدي إن محايد هذي كهله محايد ديدي واي من ولاكي أدوغو كعبد الملك مصعود دون إيوه هيستمحانو دفاعي هيو صوديقة إسكا تاغيرا نين باسكا تاغيرتا أما وسير هالنغضو أما مضاحا نغضو حتى أي ناس ولوين إسكا تاغيرتا أو الدفاع ذا أو لمتا أو حتى حبض إسكا قلقسا لكن عبد الملك مصعود ضد بكل شيء ولا البولي هي ولا لولي هي إيه البولي هي مركا يعني إنا احترام تام ضد كان عايدك سوق القرية أما حماتك سوق القرية أما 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 أنت بدن كدو ذي إن عبد الملك اللي دلو هو أيان ضره هو أيان ضره هو أيان ضره ضدك هاي هذي قرك الجمهورية الصومال لان ولو ذلي هي عندنا عدك محكته عدك حكته مشرته ولو سميه حقوق الضياض هاي أي عبد الملك ليه وادي فاتي صباح مركا لما هو عاد سكريا عبد الملك وان دفاعنا وان دفاعنا وان دفاعنا وحن كل دفاعك نور كل دفاعنا إن شاء الله عبد الملك محمد دفاعنا إلهي بدفاع إلهي بشر في عبد الملك وقف قيمة له وقف شرف له وقف هيبة له ومد الصومالي دولن هيبة يشرف بكلي لما هل كان وحن باغ ودريا ومد الصوماليات مقعيضة وحا شير ضد بضنه مقعيضة مقعيو مقعيو اما عالن كشموريد الصومال لان سوق عضان ايا يضد كله ورهير الصومال لان عالن كصوماليا سوق عضان ايا وعايتم ايا ودوني ضد كيني مضح يسلق لان اسكير علي ضد خاص مقعبو سوق عضان ايا قالوا لحين عالم كي عالم كلو سوق عادنا مثلنا وكلك جمهورية الصومال لأنه كلو صار لنا مسيلة صار لنا كن كلنا صار لنا يا عالم ك محي هذه الصومالية يفرماش صار لنا يا مركز صوت ضدك العاية مركز ضدك إنه عاصو كلا واحد كده جاية إن سكيل على لسان ضدك إنه عاصو كير ضدك يسكت ريا مدة الصومالية إن يسكت ريا ما في عنا أديكوا جمهور أدو الصومالي لأن دفاعية أيار هدنا محي هذه وناج يفرحات كلنا ولا كرتا درس كذا يولا لها عيب ماها معنيان إنا وضدك العايو شرف يقيمه مرحا وحان شيريا ضدك كلام ضدك كلا الصومالي وحانو شيريا ضدك عبد الملك موسى عردون كسو قبانيا تاغير النمديسة وعايا الصومالي إيو ضدك الدقين هلون هانتي وحان لايه استاغا استاغا هالكا استوب عبد الملك نوما تاغيرتان منفعنا عذر بايد كوشرا شوغا بليس أم بليس عايدة شوشية يا عبد الملك مصعودون أتكو صو جباني ثان تشوشيا ضدك عبد الملك مصعودون هاي ضدك كلا كونفورت عاية كحمينة يا عبد الملك كحمينة يا عبد الملك دوني هنا آخر ولا دعيان يو وشواب يا ضدك كلا الصاحب نما قبطه ضدك دوني سو وشواب ستو سو وشواب لك عبد الملك صامرنا يدوك يدوك عركس كلا بوراه تشبيه لك عبد الملك هنا تكلك ثان حاران او محي هذه قفل بو قرصه وصومره لا ما بهنا عبد الملك مصعود دون قرن جمهوريه الصومال اسا كاجعل اسا كاجعل اسا انا حقوقتي ادو محل قبطي محل قبطي اديغا كان عبد الملك عايه اديغا كان عبد الملك محي هذه واخ كشيغيا اديغا كان عبد الملك ليه قرن كدومينيه عبد الملك قرن كو قرن كو ديسيا ما دومينيه قرن دوم اسمها حاشا لله اديغو هردو كتوسين يابي سوق ركود مياه عقل قل عقل قل مجلسه
الله عبد انا وحنو اقانا مسؤولك نبتها وحنو اقانا مسؤولك نبتها وحنو اقانا قفك دد كيسة دد كدنيرتا اي دباتيسا قعن قبتا قفك اسا مسؤول واقانا قفك اسا حلكسا قفك اسا محاية دد نما اي بني ادي نما اي انسان نما اي اسلان نما با اي كولي حانتا وما اقانو انو مسؤول قري جيسا اسكا فرديا oo maxay ahayd laba saacadood inta shaqada imaada iska taga oo qaadkiisa iska maxay ahayd iska camirta oo aan maxay ahayd aan gaari aad ku socda oo guriga iska dhista loo baahna kaas mas'uul ma run ahaanti qofka mas'uulka ah waa Cabdimalik Muuse Ordoon oo kale dadkiisa gacan qabta dadkiisa masaakiinta ee dayrta iftiiniya tusa caalamka u soo bandhiga maxaad qabataa adigu kaas جمهورية سومالان جمهورية سومالان ورا عبد الملك با كاتش على جمهورية سومالان بركيسة عبد الملك با كاتش على عبد الملك با وضم قضا عبد الملك با محي هذي وقفتي عبد الملك با عالم كأصول لقدد كيسة با هن إيه لباتيسن وذي فاتي سوما عبد الملك هاي روحو قارسي دد كيسة أما قد يديس إنو كوهيسو لغة عربية وقارسيو الجزيرة إيو دد كأف عربي كوهال لبضان talaftaydu waxay ka mid tahay wax u qabashada dalka mabemba waxay tahay wax weyn taas wax weyn ee wax weyn hawlaha Cabdimalik uu qabtay taariikhda Cabdimalik uu qoray Cabdimalik uu soo doon hadii uu taageero walaalihiisa Soomaaliya maayba lama tin mina Soomaalihan lama tin Soomaaliban isku diin baan nahay isku luqad baan nahay isku dad baan nahay ayda iyo xumaanta joojiya ni walowba meeshaad ku ekow ni walowba meeshaad ku qanacsantay joog oo ku ekow laakiin ayda iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo dadka isku aad isku dirsan joojiya waa ceeb weyn waa ceeb Cabdimalik mushkiladii ma fahmaysaan kala saara Cabdimalik inta badan kama hadlo noloshiisa inaanu mar kaliya ninka soo helo iken meel kaliya uu Cabdimalik ku xusay qaranimada Soomaaliya ma jirto ما شفته مرك مال كلية كم سوي لسانه والله بالله يطلع يا هل كانوا تري كانوا تري كانوا تري وقف كوتري كرا حمر بوتري كرا مدحوره وتاجر كرا إم سات تاجر إله من كل ريه هيلاري كليتون دور شد مراكن كا يا ترامب إم سقفات تاجر دور شد كاس عطف فرنسيس كاس مكلا تاجر سان دفتح وقطر تمية محاكو شبل وقفكم مدحوره وتاجر كرا مدن بمها دستور كاس مال لكم شفته مدحوينه تاجر عبد الملك موسى عضون حطوا تاجر مدحونا فرماشو وحو كارك شعبك ومضى الصومالي أو الرياضي مدحونا يسوون حو لا فرحي ومضى الصومالي أيوة لا فرحي ولا دوني ندرين كذا لا غير صدق محاك شو وعادي نورمال لكن هدان دوني إنا حمايو ونحمي كرا هدان دوني إنا حمايو أرنتا وسيكلون بدل كرا نيدو وناتيا وحول بهدي وحلاص صاروا رباطه وحول بهدي وحلاص صاروا وادباته نيد وناجية نيد خير وشجع إلهي كعب صلا والله بالله تلاه أدوك كفن بتك قادس كفن كفن عبد بتك قادس صلي منسى تذكر سكوت رسان شو شيء أنكو عز سكوت ما درنا عز نجوم أذيعة أو والله وبالله أو تلاه إن عز نجوم أذيعن عبد الملك موسى عضن هدي نجوم أذيعن يو ما تدار على عبد لسان لها دار على عبد لسان لها والله هدي نجوم أذيعن يو maxay la qofka lagu adeegtaa lacag buu helaa malaayiin waad ogtiin dadka lagu adeegto ogtiin waan nin dadka wax tarawiya waan nin noloshiisi iyo maxay hadii farxadiisi mustaqbalkiisi ka doortay inuu dadka masaakiinta la fariisto ka cudur ka qaba ka maxay hadii 150 cudur isagoo ka qaadaya halista ay tahay uu dhex fariistaa masaakiinta madax u salaaxa agoonta madax u salaaxa war qofka soo kale waa ahlul janna waa ahlul khayr qofka noocaas soo kala lama dhawaad wallahi lama dhawaad ee billahi taala qofkaas oo kale waa ahlul janna wad fatay sabab ilaahay ku dhaariyay bal waad xidheen imika mas'uulka mas'uulka xirayo bal orodo booski Cabdimalik gal orodo tago umadii u tag halkuu jooga Cabdimalik burco tago dadkii masaakiinta ay ka soo qeynay halka ale maalintii Cabdimalik la xiray baan dab shidan bal orodo u tag bal waad dadkaagii waa dadka waa qaranka leedahay waa la duminaya weeyaan bal olodo yaani dumina dhis iyaga hadaad maanta u tagto booska Cabdimalik gasho Cabdimalik shalka ku jiro
haddii aad tagto adigu ka xirayo oo aad tagto maxay helay aad burco tagto oo dadkii masaakiintu garab qaban jiray aad garab qabato cabdimaalik ha ku jiro waa ogolah laakiin waan kuugu qabin maysid maadaa ogba waxaad ku jirtaa wiil dooxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay waad qayshaa waad baashaashaa gurigaagaad ka joogtaa lacag hawlayar si yaroo sahlay kugu soo gashaa gaadi cad baad wadataa guriyaad ka dhisatay salca nebi ciyaalkaagi maraykan bay kuu joogaan kanadaay kuu joogaan australia kuu joogaan uk bay kuu joogaan haye kalton walaa loo ku salaamay soo dhawo kalton muuse cabdillaahi aad iyo aad baan ku salaamay soo dhawo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa marka waxaa idiin sheegayaa walaalayaal run ahaantii dadkan siyaasiyiintu yaanay inagu guurin dadka dulman waa shacabka dadka dulman waa shacabka waa masaakiinta ilaa yowm alqiyaama ma reer hebel umaynu ku jirinaa ilaa yowm alqiyaamaha ma reer hebel umaynu ku jirinaa ma reer hebel umaynu ku jirinaa siyaasadda waa in siyaasadda la bedelaa war waa inaad fahantaa qofkan siyaasiga adigu kugu guuraya qofkan siyaasiga dantiisunbuu ka shaqaynaya qofkan siyaasiga adiga kuma ogo kuma daraynayo markuu kugu guuro awrka kugu kacsado kaa tegaya bal orodo bal maanta abaalaa jire waxaa laga yaabaa dadkay daawanaya qof ka mid a ama dhammaantiin inuu ehelkiisa ama dadkoodu ay hayso biyo la-aan ay hayso cunto la-aan ay dhibaato hayso bal orodo wasiir u tag waxaa tidhaha maanta reer hebel baa too anigii kuu dagaalamaya bal maanta waxay dhib ama maxay ahdeen hooyadeeba halkan ku xanuunsanaysa ama hooyadeeba halkan ku gaajoonaysa bal waxay dhib dhacaar u tag abadan maba helaysid be maba helaysidba qofkanu maba oga ninkan wasiirka ama ninkan mas-uulka inuu adiga kuu shaqeeyo uu adeega yahay maba ogaba isagu maxaad u fahmi leedahay ninkanu inuu maxay ahda adiga kuu shaqeeyo uu adeega adiga ku yahay oo aad uga keensan weyday de mushkiladu khaladku iyagu maaha waa idinka waa shacabka waa dadka mushkiladu waa dadka mushkiladu maaha madaxda ninka madaxda wuu soo shaqo tegey wuu imanayaa wuu shaqaysanayaa wuxuu isu qaadanayaa maxaa ka galay ciyaalkiisa kanadaay joogaan maraykan bay joogaan u k bay joogaan jaamacadaha ugu qaalisan bay wax ku bartaan 10,000 dollar bay ka bixiyaan adugu waxa gaada haystaa miskiin baa tahay jaamacad ma geli kartid waa taa jaamacaddii burcaymika laga xiday oo ardaydii ugu dambeysay semesterkii ugu dambeeyey ay jaamacaddana ku khalisi lahaayeen waaba la xidhiba hilfaha loo laabay intaasoo sana arday intaas boqolaal arday oo intaasoo dhan lagu soo tacbiyey hilfaha loo laabay yaa kaa fikiriyay yaa kaa maxay ahday qofka kaa fikiriyay meh runaantii inta badan anigu waxaan dareemayaa shacabku inuu khaldan yahay shacabku inuu khaldan yahay ama somalilan ha joogo ama soomaaliya ha joogo ama jabuuti ha joogo ama meeshu doona ha joogo ama kilalka shanaad ha joogo ama maxay ahday ha joogo kenya qofka muwaadinka ee soomaaligu isagaa maxay ahday khaldan maxaa yeelay adigaa durbaanka u garaacaya adigaa ku kacsan adigaa durbaanka u garaacaya adigaa ku faraxsan adigaa waale waa reer hebel baa soo baxaya adigaa qabiil ku taageeraya runta markaan isu sheegno xaqiiqda markaan ka hadalo saddexdan xisbi qaran ee somalilan jira saddexduba qabyaalad bay ku dhisan yihin runta markaan ka hadalo xaqiiqda markaan ka hadalo saddexduba qabyaalad bay ku dhisan yihin ama diid ama hadiidin aday ku talaa goormaynu ka baxaynaa qabyaaladda goormaan anigu xisbiga fikradiisa goormaan odhanaya xisbigaasa fikradiisa fikradiisa alleele u dhacay alleele fikradiisaan ka helay alleele aragtidiisa fiishankiisa fog ayaan ka helay goorma ma reer hebel baan ku taageeraa reer cordoon ma taageero xisbi ma taageero laa wadani buu taageeraa walaa kulmiyuu taageeraa walaa ucud buu taageeraa xisbi maba taageeraba maxaan ku taageera xisbi maxaa iga 15 anigu mehi kii awrkii maxay ahday kii awrka lagu kacsanayay mehi dad badan oo ila midana way jiraan oo caqli leh oo maskax leh mid baan idin sheegayaa intan siyaasadda ku jirta waad u fiirso weligood iyagunbaa ku jiraya iyagunbaa weligood ku jiray weligood iyagunbaa ku jiray bal car qof kale ha soo galo waa kaasi marka automatic
waad ku khasbanaanaysa inay iyagu inuu kaasu kuu noqdo madaxweyne, inuu kaasu kuu noqdo wasiir, inuu kaasu kuu noqdo hogaamiye, inuu weligaa jeel baad ku jiraysaa. xisbiyada ha la furo, wadanka ha la badiyo, oo qofku iskii has kusoo sharaxo madaxweyne, dad badanoo wanaagsan baa jira oo maxay ahay la dooranayo wadanka horumarinaya. 5-7 sano Soomaaliland halkaa taagan tahay, kuwin baa hor taagan, waa bal dadka bedela oo dad kale keena oo ictiraaf raadin, ictiraaf helaya oo qaranimada maxay ahay dhisaya oo wadanka dhisaya oo wadanka horumarinaya, ma intaas baa weliga taagnaanaysa? Cid kale maana jirin, ummad kale caqli maana jirin, dad badan oo mutacalimiina jira meelay siyaasadda kasoo gala ba ilaahay. maxaa yeelay dabin baaba la sii dhigay ba, 3 xisbi baa la sameeyey, 3 xisbi, xisbi kale ma jiro, waa 3 keliya. 3 waa 3 laysla ogyahay, 3 baa ku qaraabata, 3 baa shaqaysanaysa, 3 baa wax cunaysa, 3 baa dekadaa saxiixanaysa, 3 baa aeroboorada saxiixanaysa, 3 baa mas-uul ah wadanka bayagaas kaleba, cid kale malaha. maxaa yeelay haddii xisbiyada la badiyo dad kala soo bixi karo wanaagsan, dad caqli leh, dad aqoon leh, dad muwaadiniya, dad wadanka horumarinaya. dadku waa inaynu shacabka haddaynu nahay inaynu sidaas u dhahno weyaan, xisbi qabiil ha ku taageerin. war qabyaalada aasa aasa qabyaaladu waa aafo, waa cudur, waa dhibaato halkaa dhigtay. war maxaanu wadamadeenna ugu soo taaribna ugu soo qaxna? waa qabyaalad, waa qabyaalad, waa shaqo la-aan, waa duruuf, waa duruuf nololeed, waa cadaalad darro. wadankayga haddaan cadaalad ku helaynin oo cabdimalik muuse cordoono ugu fiicnaa soomaali maanta 2 sano lagu xukumay, marka cadaaladan helaya waa kii qofka kale, cadaalada helaya waa kii qofka kale, cadaalada helaya waa kii cabdimalik oo wad ogtihiin oo malaa'igtu xitaa u markhaati furayso inuu qof wanaagsan yahay oo ummadda wax taray. haddiiba uu cadaalad waayey, keeba cadaalad helaya ku quuso. waxaan halkan baaq uga dirayaa garsoorka Soomaaliland, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada, ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay baa idin abuurtay adduunka waa ka tegeysaan. cadaalad darrada joojiya, cadaalad darrada joojiya, wallaahi billaahi adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. dulmigu ma sahlana qofka bani aadamka in la dulmiyo, ma sahlana. garsoorkii waa daawateen dhammaantiin dadka maxay ahay dadka hadda soo gelaya ama dadka imika maxay ahay nagu soo biiray. waxaa la wareystay maxay ahay xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo lana jooga ayaa la wareystay. waxaan u faahfaahinayaa dadka cusub ee hadda soo galay. markii la wareystay wuxuu inoo sheegay qodobada cabdimalik muuse cordoon lagu haysto kuwii hore ee maxkamaddu ku xukuntay qaar ka duwan, sida inuu dowlad jiiraanka ah ama dowlad jaarka ah, dowladda jaarka waayo Soomaaliland 3 dowladood ayay daris la tahay, waa Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. cabdimalik muuse cordoon 2 dowlado shaqo kuma laha. dowladdu inta badan ka hadla waa taqaanaa. marka jiiraankii ayuu ku kiciyey dad ayaa lagu haystaa cabdimalik, macalasif waa ka xuma anoo muwaadina inaan dowlad kale laga xidho. ya waryaahe, maxaad u dooran weyday 4 qof oo reer burca ayaa lagu dilay badda oo bahalkii maxay ahay lagu dilay maxaa laha meeshan yeman ka yimi oo doon la socda ayaa la dilay oo saaruq lagu dhuftay. maxaa dadkaaga uga hadli weyday haddaad qaran iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo aad doonaysid? maxaa dadkaagii ugu maxay dadkaaga ugu dacwo weyday? maya dadkaagii liibiya ku xidhan yihiin, liibiya ku baabaasan yihiin oo ku rafaasan yihiin, maxaad ugu dacwo weyday? maada wadaninimadii, maaday qarannimadii? ma dadka dadka taariibiya maanta Hargeysa laga taariibiyay waa la wada ogyahay oo Hargeysa laga taariibiyay qofka shil lagaa qaado meel xafiisyay ku leeyihiin haye waa la ogyahay, lagamana hadlayo. ma dadka dadka taariibina qarandu mise cabdimalik idinkayna weydiiye cabdimalik muuse cordoon dadka gadaal ka yimi cabdimalik muuse cordoon waxaan u sheegayaa waa walaalkay, waan difaacaya, xor baan u lahay, xaq baan u leeyahay, waan difaacaya anoo ixtiraamaya qof walba cabdimalik kasoo jeeda.
وهاد كسور شيء ذكرت عبد الملك سياسيا إلى عول بعض اجتماعيا إلى عول بعض كسور شيء ذكرتها فكريا وهاد كسور شيء ذكرتها حرب بعض طيب فكر كذا كون ما ديتني وأنا كو احترامي يا ولبا لكن عايزه رهبان إن هو يدي عايزه هو شرف له أو قيمة له أو عندك حد كتبين أو حنا كشيء كين سالي مرافق قدر أن كشرين إن العيدان وعيب ويا إن الأبي هو بقلال قرني هورك هور اللي تيجي العيدان وعيب إيه حرام بيت كتاي تم بيت كتاي هو هذا العيد هو هذا أبو العيد أبا هذا العيد أبا هو العيد أنا كل لك عفس بنقتي صدق تنو عاية عفس بنقتي مسامح قلبي يقول فريه قلبي جو ناقص والله ده شاع الله يسكب يالي يالو لا تفهم سمع مش سامح باتي عارف اسبان قلتي لما قفكي عبد الملك وكفي لما قفكي هل عرضه وكفي عارف اسبان اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك تحب العفو فاعف عنا مرخين لاس عافيه هذه آه تبونك سنتها لما شعب كرير سومالان وانكرر اللي قلنا يا run ahaanti hadii wax gafa ama khalada aad ka dareentay Cabdimalik Mascuudo idinka oo difaaci qarannimadiina iyo qadiyadiin runti waan idinkii halgelinayaa waan waxaan leeyahay walaalayaal raayiga waa la kala duwanaan karaa laakiin si yaro digin oo wanaagsan wax isku sheegi karaa maanta Cabdimalik waxaa la xiray xilli aad iyo aad u xun oo ummaddu ay gaajoonayso oo ay abaareysan tahay oo harraad ay u dhimanayaan ayaa Cabdimalik Mascuud la xiray. Yaa laga xiray? Waa dadkii, waa ummaddii, waa dadkiinii, waa walaalaheenii, waa dadkiinii baabaaya oo gaajo harraad u dhimanaya. Maanta Cabdimalik Mascuud malaayiin buu soo gelin lahaa dadka, u soo gelin lahaa kumanaantii dadku soo bandhigaya oo ummadda Ilaahay u dhan caalamka oo dhan baa ku xiran saad ogtihiin. Ummaddu oo dhan baa ku xiran Cabdimalik Mascuud. marka maadaama ay ku xiran tahay malaayiin dollar isma soo gelin laha dad yuu siin lahaa dadkiinu siin lahaa dadkii aynu leenahay qarannimada aynu ku difaacayna haddaynu doori aynu cunaaba qabanayno markaa maxay qarannimadu maaha qarannimada ka sheekeen sabab maada qarannimadii maada dadkii difaacayna dadkii difaacayna maada Cabdimalik Mascuud idin kama istaahilo xarig runta markaan dhisho Cabdimalik Mascuud wuxuu ka istaahilaa billad sharaf هر سمالا بلد بيد كيستاهلا إن الطالع ورستان بيد كيستاهلا محايا لي وشخصي دل كيسة يدد كيسة يودن كيسة بتشعل لكن خلد بقى فان سنتي عبد الملك موسى عردون عبد الملك موسى عردون وحو تشعلي هاي صومالي أردن صومالي أردن مركان لاي هاي وكا تبوتي تشوغا وكا إريتريا تشوغا وكا مريكان تشوغا وكا صوماليا تشوغا وكا سوماليا تشوغا وكا صومالي أردن بتشعلي صومالي أردن وولاليه واسمني تذكر ويس لايان تذكر هذا نويش ولا سعفيها واندريم كرا حنونك يدي بات هذا هرس مالان يقول عدو واندريم كرا أنا والله قيب سنية ولا راهي دي بات هذا كل عضي أنا والله قيب سنية أو كعذر دارنية أو كره اللي قلني ولبه إلا سعفيها فيها إلا سعفيها فيها ما دام أعطاي جمهورية دا صومالي لان الدولة كوني أعطاي وانكو اعتراف سنهاي وانكو أقل هاي وانكو تشعل هاي لكن عبد الملك نوسو ده أنا قلت وانا تقول لكين ما لها نوك هذا مي يعني انت عبد الملك لحنا بيقول ريسي حقنا والله هو ولكن الدفاع وين ولكن الدفاع واكو خصبان هاي حقنا والله والله هانتي walaalyaal Cabdimalik Mascuud khalad baa laga faasiyay waana ogahay in dadka shacabka reer Soomaaliland Cabdimalik khalad laga faasiyay oo la yiri qarankiinu kasoo jeeday Cabdimalik qarankiinu kasoo jeedo qara idinku idin jecel yahay idinku idin dhimanaya idinku wax idin taraa wadi fatay sabah marka Cabdimalik Mascuud kama soo horjeedo qaranka Soomaaliland Cabdimalik baa sheegtay Cabdimalik yaal hadii si madan ma kasoo horjeeso karo قرن كسومالان ودسين يهاي وانو بسنان دونا وانو ندعين دونا ومد الصوماليين وانو ندعيننا إنو إلى هاي ودن كود أو هكذا تبوتي كذلك مد المسلمين تقولوا وانو ندعيننا عبد الملك موسى عرضون واني قلبي فرن واني قلبي وناكسن ومد الصوماليين ذول بتش عليه عيب ما هذو قف ومد يسولن تش على هذا
dinba qofku miyaanu xor ahayn soo innaka u dagaalana haddii muslimiin lagu dilo maxay ahay wadamada asia ama africa muslimiin haddii lagu dilo soo innaka u dagaalana naalo maxaa loo dilay maxaa diiday cabdimalik buusocod in walaalahood walaalahood sireer soomaaliya inuu maxay ahay la damqdo maxaa diiday maxaa ku jaban waxuu kuma jabnaa waxuu kuma jabnaa walaal macaan dadkaa isku dirina dadka ka daaya dawakhaada ka daaya waxaan sheegayaa labada dhinacba waan sheegaya hal dhinac ma haysto labada dhinacba waan sheegaya dadka ummadda la isku dadka dadka isku diro joog stop naga joog waa lagu fahmay ama dhinacan ha noqoto ama dhinaca ha noqoto saad waad soo qaaday ummadda soomaaliyeed yaan isku dirin maxaa ii diiday anigoo ka socda jamhuuriyadda somalilan in aan yacni heshiis walaaltinimo ganacsi oo isdhexgal inaan la sameeyo soomaaliya maxaa ku jaban maxuu kuma jabnaa waa simbol anigo oo jamhuuriyadda somalilan oo calankayga wata ayaan la samayn karaa ganacsi ganacsi dhaqaale ayaan la samayn karaa isdhexgalka bulshada wax walba waxaadi way wanaagsan tahay marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa dhammaan inta cabdimalik khaladka ka fahansan sidaa laydin fahansiiye maaha cabdimalik haddaad keentaan cabdimalik meel uu ku xusayo inuu kasoo horjeedo qarannimada somalilan cabdimalik toban sano markaa ku xukuma haddi doontaan ma jirto abadan ma helaysaan dhammaan intaad idaawanaysa aad iyo aad baad u salaamintihiin aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii in aad i dhegeysataan runtii aad ba u mahadsantihiin waan ku faraxsanahay walaalkiin baan ahay mar walba waan garab taaganahay anaku maxaa ummadda soomaaliyeed oo dhan waanu jecelahay reer somalilan iyo reer soomaaliya jabuuti ummadda soomaaliyeed meel walba degan tahay waan jeclahay qofkuna wuu jeclaan karaa wuuna ixtiraami karaa umad kale ceeb maaha waa difaatay soo maaha marka walaalayaal shaydaanka haliska naaro xaaladda hala dejiyo waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baaq uga gudbinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan jamhuuriyadda barakeysa madaxweyne axmed maxamed silaanyo in uu cabdimalik kiiskiisa dib u eego cabdimalik kiiskiisa dib u eego maxaa yeelay cabdimalik kiiskiisa dad baa ku galgashay arintiisa dad baa ku galgashay oo si khaldan ummadda uga dhaadhiciyay oo doonaya cabdimalik nacayb iyo karaahiye ay u qabaan inay dhaafiyaan adduunka ba xitaa hadday awoodi karayaan wallahi way dhaafin lahayeen bilahi taala hadday awoodi karayaan laakiin ogaada ilaahay baa waxdilah subxana watacaala inaad adugu ka horeynba allahu aclam cabdimalik muuse cordoon ilaahay baa sharfay waryaha 20 million oo kuu ducaynaya maxaa sharaf ka badan intaa maba jirtade maxaad odhan doontaa cabdimalik sharafa malaha 20 million baa u ducaynaya 20 million baa u ducaynaya oo garab istaagan oo ku faraxsan oo jecel waana ku mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha cabdimalik muuse cordoon inta xalaasha wanaagsan inta wanaagsan inta xun ee dadka ee cabdimalik doonaya inay usoo maraan ee soomaalilan inay caayaan intaas kuma jirto laakiin ummadda wanaagsan ummadda soomaaliyeed ee cabdimalik si daacada u jecel ee si daacada u taageerta aada iyo aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa aada baan ugu mahadcelinayaa waana ku faraxsanahay in aada cabdimalik taageertaan ilaahay hadinka abaan mariyo tan iyo laab waxaan malaynaya gabagabadii baan taaganahay gabagabadii baan taaganahay intaas aynugu filan baan malaynayaa dhammaantiin soo dhawaada waana salaamantiin dabal hal iyo laba meen yara akhrinaa qoraal badan baa lasoo qorayaay free cordoon yes waad mahadsantihin walaal dhammaantiin caawa intaasan kusoo gebagabeyneynaa waxaan leeyahay kulan dambe xiisale insha allah biidnillahi kariim waana la wada hadli doonaa waxyaabo badan haddii xaaladu halkaas sidaa kasii xumaatana waxyaabo badan waa idiin soo qadimi doonaa insha allah laakiin waxaan rajaynayaa inay wanaag ku dhammaato inay farxad ku dhammaato in ummadda somalilan ay arrintoodu si khaasa oo hoos hoosa u xaliso cabdimalik muuse cordoon waa inankiinii waa walaalkiin yaasiin axmed walaal aad baan ku salaamay soo dhawaha yaasiinow cabdimalik muuse cordoon waa inankiinii waa walaalkiin waxa weyaan waa qof idin kamid a xumaan inaad u quudhaan idinkama istaahlo soo daaya cabdimalik muuse cordoon soo daaya
waa inankiini faraha ka qaada xoriyadiisa siiya, xoriyadiisa siiya, xoriyadiisa siiya, xoriyadiisa ku siiya hooyadii, xoriyadiisa ku siiya caruurtiisa yaryar. Inankiisa yar Maxamed Amiin Cabdimalik Mascordoon codsi uu u gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaanay gaarin, yaa ii gaarsiinaya codsiga inankaayaru Cabdimalik dhalay, codsiga ayaa madaxweynaha ii gaarsiinaya. Madaxweynuhu codsiga inankaa yar uu Cabdimalik dhalay hadduu maqli lahaa wallahi wuu sii diin lahaa. Laano madaxweyne Siilaayo waxaan ogahay waa qof qad wanaagsan, waa nin muwaadina, waa nin jecel dalkiisa iyo dadkiisa. War hubaa inuu sii deynayo madaxweynuhu ha la gaarsiiyo codsiga inanka yar ee Cabdimalik Muuse Cordoon uu leeyahay. Madaxweyne, annagu haddaan nahay caruurta jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ku jecelnahay madaxweyne, adnana jecelo oo aabbahay sii daa ka yar baa la ogaada. Marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa khaasatan reer Soomaaliland, waxaan u sheegayaa walaal Cabdimalik, khaladka idinka faansiiyey waxba kama jiraan. Cabdimalik Muuse Cordoon waa nin muwaadina, waa nin dalkiisa jecel, waa nin waddankiisa jecel, waa nin aan jeclayn inay ummaddu dhibaatoodo, waa nin aan cidna dhibaato la jeclayn. Cabdimalik Muuse Cordoon waxaan hubaa in ay xukuumadda Soomaaliland garwaaqsan doonto, ay soo deyn doonaan. Waa sidaan filayo, waa sidaan ku rajo weynahay insha allah biidnillahi kariim. Waxaan hubaa inaanan waxba xumaaneynin, in la soo deyn doono ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Madaxweynuhuna kulley insha allah cafis baan ka sugaynaa. إلهي بوح فيه مدحوينه ما محا وإنا إنا مدحوينها باق قدرنا ده دليل قاحوي ما حسب ينسى دليل قاحوي هي أوض وهو هستو ويا باق يا وحس قدر ترتاح ده حرك المله ما نساهين وكا غاد ولا الواد غاد لما تي وإن لا بس أنا ما بدنا وانا صور لما سني لا بس أنا ما بدنا طيب العدو لا بس أنا بلي رجل qofkii ba jecel maanta inuu xabsi ku jiro hal maalin, bal hal maalin iska daaye gurigaaga, bal bil hal gurigaaga dhex joog xoriyadda la iska qaado ma fiicna. Run ahaantii anigu waxaan hubaa Cabdimalik Muuse Cordoon inaanu qaranka Soomaaliland marna ku xadgudbin. Haddii uu khaladaad laga tabanayo Cabdimalik Muuse Cordoon, si yaro khaasa loo xalin karaa oo sahla, sida baa loo xalin karaa basiida, waa la hadli karaa, dadkiisa loo tegi karaa, isagaa loo iman karaa, isagaa lala fadhiisan karaa, waa laga dhaadhicin karaa. Waxaa la leeyahay waalid arrinta waan dhibsanay naga jooji Cabdimalik haddaad jooji weydo, markaas aday ku taalaa. Laakiin bilaa digniin god madow salla nabi ma qabato weliba, khaasatan qofka ummadda wax taray ee hadi habeen usoo jeeday oo lacag ku siisa Cabdimalik Muuse Cordoon. Hadduu lacag ka helayo waxaan fooq aqbulisan lahaa, sida hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo maxay haday weligood siyaasadda kusoo jiray ay u leeyihiin dabaqyo dhaadheer oo cadcad gabadha cadna ku socdaan. Cabdimalik Muuse Cordoon dabartelef hadduu noqon lahaa oo u shaqeyn lahaa ashkhaas inta xun inta wanaagsan ma sheegayo. Madax wanaagsan baa jira, dad wanaagsan baa jira oo madaxda ku jira, way sharafan yihiin, way salaaman yihiin, laakiin kuwaas kuma jiraan. Laakiin waxaa jira haddana dad madaxda ku jira oo ku jira oo waxay doonaan sameeya, oo aan waddan iyo dadba u joojin, oo waxay doonaan sameeya, oo waxay doonaan dhaca, oo waxay doonaan liqa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal dhammaantiin, waxaan idinka tegayaa dardaanka ugu dambeeyay qabyaaladda, sheega qabyaaladda dugsi male qabyaaladda wuxuu dumiyey mooyaane. Wallaahi billaahi tallaahi waxaa fiican ummadda reer Soomaaliland inay salaacdo qabyaaladda joojiyaan. Habar habar waxba ma tarto, habar habar waxba ma tarayso. War qarannimada ayay meel ku dhac ku tahay maanta. In maxay aday TV-ga aan soo istaago inaad anigu reer Hebel waxay waxaan diidnay. Anigu waxaan ka cashoonayaa, anigu reer Cordoon waxaan ka cashoonayaa, anigu reer Hebel waa in Cabdimalik soo daaya. No, ab iyo sharaf dhacday muuta ma fiicna, ma fiicna, mana isticmaalayno. Maxaa yeelay umaanaan dhalan qabiil iyo qurun iyo been. Amal Ibraahiney beenaale waxaad kusoo qortay, beenaalead kusoo qortay, laakiin Ilaahay kusoo hadiyay walaal. Amal Ibraahiney maxay ahday beenaale meehi, laakiin haddii aan waan awoodi karnaa waan odhan karnaa, laakiin ma isticmaalayno anagu qabiil, ma isticmaalno qabiil. Waan reer Cordoon qabiil way ka weynaadeen, qabiil way dhaafeen. Adigu weli haddaad joogto qabiilkii iyo qabyaaladii, qabiil iyo qabyaalad waa kala labo. Qabiilku waa wax ummadda oo dhan dee maxay ahday wajcalnaa beynakum shucuuba waqabaa'il litacaarafu lasku garto, laakiin qabyaaladu waa waxa Soomaali oo dhan ragaadisay halkaa dhigtay ee ummadda kale ka reebtay caalamku tareenuu dhisanayaa.
والعالمku wuxuu dhisanayaa maxay ahday briisho والعالمku beeruhu samaysanayaa wal adiguna weli reer hebel baa taagan tahay marka mushkiladda iska fahmi laadin adiga iyo colodoon waxa weeyaan adiguna qabiil baad ku mashquulsantahay oo cabdimalik waxaad weydiisaa waa reer hebel cabdimalik reer hebel ma laha maaha reer hebel cabdimalik reer hebel maaha qabiilna maaha qolona maaha xisbina ma taageero annaguna ma taageerno xisbi mana doonina inay xisbi taageerno ilaa xisbi wanaagsan oo aan ogahay inuu wadanka mustaqbal fiican fog geynayo oo maxay ahay barnaamijkiisu waadax yahay oo cad yahay laakiin waxaan kuu sheegay inay siyaasiyiintu bilaa mabda yihiin xisbiga wadani bay kasoo baxayaan kulmiyay gelayaan kulmiyay kasoo baxayaan wadani bay gelayaan ucud bay ka dareeriyaan halkanay gelayaan xisbiga markaad gelaysid marka hore ilaa dadkii aasaasaba xataa ka yaaco meel kale tagee waa inaad mabda waa inaad mabda wadataa mabda mabalihid be أمل إبراهيم فيفا سومالان فيفا سومالان وكورة عصنا فيفا سومالان فيفا أمضى أردن ضد كوردن سكول راعي أمضى سومالي دورن هن وراته أمل إبراهيم والله هو كل مية عدست وهو حويا فكرة ده يكل مية هاجم وقوطة عصنا هاي وهذا هناك سنتي أمري حاجة إيران بعد هاي وكحشون يا أنكو حبلا الله ما حضر له ونحترنا ونسوي وينا halkan waxa ka sheegaya dhalinyaro badan oo caadiysatay in hablaha aflagaadeeyaan inay hablaha aflagaadeeya habluhu way kula dhasheen waa xaaskaagii waa walaasha waa ayeyda wa dumarku waa shay qaaliya dumarku waa lama taabtaan waa birmageydo war ninka dumar u jawaabayo ha u jawaabin ee kada ceeb ayay inagu tahay iyo sharaf dhac wallaahi billaahi tallaahi ceeb iyo sharaf dhac bay inagu tahay nin weyn baad arkaysaa oo dumar dabacaraya dadka aan la hadlayna way is ogyihiin dadka aan la hadlayo way is ogyihiin waa hebel iyo hebel iyo hebel oo inan maalin dhowe tacaayi inanta waad garanaysaan waa kartuun muuse cabdillaahi iyo hablo badan oo kale oo la caayo ayaa jira marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa dumarka ixtiraama dumarka qadiriya dumarka kaalinta ay ku jiraan waad ogtihiin dumar la-aan adduunkan ma jirin raggan aan ka farxay dee rag la-aana ma jirin adduunkan hadaanu rag ma jirin dee waa run waa isu dheelitiran tahay laakiin dumarku waxa weyaan walaal macaan walaalayaal dumarka la ixtiraamo dumarka yaan lagaadeynin dumarka yaan la tirsanin war adigoo nin ragaa inan baa waxay ra-yigeeda ka hadashay maxaad u daba joogta waa dumare inan kale ha u jawaabto axsan maad inan kale usoo dirtid inan kale maad usoo dirtid intaad maxay ahday adigu inantii daba dhiganaysid aada leeda waa sidan waa sidan waan waa ceeb weyaan hadaa tiraa inantana waa sidan waa halkan halkana ku cabtaa hal ninkana ishukaasan ninkana kufsaday waa waxaas waxa weyaan waa ayaan daro ceeb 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 diinta islaamka kuma jirto ta soomaalinimada kuma jirto sharafta kuma jirto waa ceeb war miyaanad ogeyn inaad dhiminaysid miyaanad ogeyn inaad dhiminayso aakhira kaa dambayso maanta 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 run ahaantii ina yar baan soo aasnay 11 jira mowt lkafla ku dhacay ilaah naxariista halkana waxaan tacsi ugu darayaa ehelkay ka geeriyootay inuu sabri iimaan ilaahay ka siiyo marka waxaan idiin sheegayaa war waxaa jira waxa la yaha mowt lqafla wallaahi billaahi haisdhihin maanta caqli baad leedahay haisdhihin lacag baad leedahay haisdhihin reer hebel baa tahay kafun baa kaa dambaysaa dumarka daah dumarka cayin ummadda aad isku diraysaan joojiya saaxiibkii muuse aad baan ku salaamay soo dhowo marka maxay ahday canab inaadan adna aad baan ku salaamay soo dhawaada dhammaantiin aad baan islaamay dhammaantiin waa soo wada dhawaanaysaan marka waxaan leeyahay qabyaaladda hala joojiyo qabyaaladdu waxay burburisa mooyaane hala joojiyo maanta waxaan u baahan nahay in saddexda xisbi maxay ahday qofku ku galo inuu ku galo shaqsiga ku jira ee haysta oo reer hebel inuu ku galo maaha waa inuu ku galaa mabda xisbiga hala joojiya qabyaaladda wallaahi ma fiicna meel ay ku keenaysa malaha war caalamkii halkuu maraya waad ogtihiin war wadankeenii abaaraha ka jira war abaarahan iyo dhibaatadan iyo waxaan waxa weya waa dembi aynu galay waa dulmi aynu galay dadka jaamacweyse aad baa ku sala saaxib dadka maxay ahday qof dadku hadday xun yihiin waxaa loo keenaa madax xun oo karbaashta marka karbaashka baa inugu socdaa hala yaabin maadaama adigu aad qabiil taageersantahay aad caabudaysa aad aaminsan tahay joojiya qabiilka stop anigu
قبيل كهل كاسان عاو كواسي كواسي دكنا آسا آسا عبد وهذا عبد الملك مسعودون قف البر هرب كنا شيء لكن عبد الملك مسعودون ولقي ما كم غشة يسوى غير شجعنا يا ولقي ما كم غشة يسوى قال أنا غير هبلة ما كم غشة يسوى حسب هبلة تغير ما كم غشة وما يا غير عضون حاجة قبيلة ده دب ما نقدر نقول حنوري مننا حنقول حملنا لا يا قبيلة ده ما مركب ولا ليال لما تي أدوم هالسنتين وحويا وحيل الدم به خير بندير شيء لما تين إسارك دم بحيسرة إن شاء الله وصلنا غضنا كل بندير شيء فرحة بندير شيء لما تين ما يقول تعالى لما تين عرضون فري فري عرضون لما تين صوت تغير عرضون عرضون أوكع عرضون أوكع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله باي باي.